labadan qofood waa opra iyo tewin johnson oo markaa kumagac dheel the rock waa laba qof oo caan ah oo macnaha magacooda in badan dadka ay garanayan labadan qofood ayaa waxa ay markaasi kasoo wada muuqdeen muuqaal ayagoo is agtaagan woljeedada muuqaalkaas ay usoo sameeyeen oo welibana labadooda tictok ama blatformyadooda usoo dhigeenna ay ahayd inay dad ku caawiyaan laakiin muuqaaladii ay soo sameeyeen ayaaba waxa uu noqday muuqaal dadkii o dhan ay uga soo horjeystaan tusaale ahaan muuqaalkan hadda markii ugu dambeysay oo screenshot aan ka qaaday waxa aan ka sawiray tictoga opera waxana markaasi uu marayaa loof ahaan marka layirado ama wadnaha inta la saaray in ka yar toban kun laakiin dhanka comment-ga waxa uu marayaa afartan iyo sideed kun oo comment oo intooda badanna markaasi ay dadka kaga soo horjeedaan baslo fiiri arintan

taas ayadan xaggi dhig dhanka kale waxaa jiro jasiiradahan volkaniga ah ee maaragtay la yiraahdo hawaayiga uo ku yaalo badweynta oo basifiga bishii hada lasoo dhaafay ee augost waxaa ka bilowday holac macnaha keligooda ayaa iska holacay oo waxay noqotay markaasi in dad badan ay waxyeelo kasoo gaarto jasiiradahoo dhan ma ahan qaar kamid ah ayaa maaragtay dhibaatada ugu badan ay gaartay

ay u dalxiis iyo damashla tegi jireen in dee dadka ay isweydiiyaan oo yidhaahdaan dadka magaca leh jasiiradahani may u kacaan oo maaragtay de dadkeeda wax may u qabtaan ama donations may u sameeyaan said... hadaba kowda september ama soddoni kooga augost meelahaasi waxaa maaragtay dee isu soo kalifay oo muuqaalkan soo wada sameeyey r iyo thero br hadalka bilaabeysa waxay leedahay aniiyo dwayne waxaan sameynena markaa maaragta de waxaa aan wax iska weydiinay ama na taabatay xaalada ka taagan mawi sida darteedana hor iyo gadaal ayaan maaragta xitaa fariimis weelcelineynay anagoo markaasi aan isweydiineyno halka ama sida aan caawinta ka geysan karno kadibna waxay tusaale usoo qaadatay ayadana haweeney kal ayadana waayeelad ahoo lacag yar

oo waxaan markaasi aan gelinaynaa sansan milyan mnaalabadena shan milan iyoanmilan ayaaniskasoo qaadanaa oo aan meesha ku bilaabeynaa dadkaasina waxaal rabaa adiga ugu yaraan lixda bilood ay soo socto in ay helaan lacag bil walba meel ugu dhacdo oo ma aragtay markaasi aday noqoto guryihii ama aday noqoto maaragt dewaxa cunilahaayeen iyo wayaabaaas taasoo ka dhigan markaa in lacagtaas oo labadan qofood ay sheegayaan oo la leeyahay dadkaasi waa lagu biili doona u yaraan lix bilood oo soo socto haddii sanad ahaan laga dhigi markaasi inay noqonayso lacag adig sideetan iyo dhowr milyan ah okay marka kadibna hadalkoodii ay iskuhdhiibeen oo ay soo xireen oo wuxuu yihi daroog xaaladan oo kale oo maaratay de musiibada markay timaado waxa ugu horeeyo loo baahan yah o gargaarka wax ka geysan karo waa lacag sidaa darteedana lacagtii aan u baahan nahay annagaa bilowna adinkana nala soo kab oo macnaha arinta sidaas aan ku wadno haddaba markaa muuqaalkii markii ay soo dhigeen social media oo labadoodaba weli ay kala sheergareeyeen labadooda tigtok guguyaraan ay ku sheergareeyeen sidoo kalena xitaa tviyada laga soo daayay in labadan qofood macnaha isxilqaankani ay sameeyeen ma noqonin sida ay rajeynayeen macnaha xaaladii waay ku xumaatay xaaladii waxay noqotay markaa mid ayaga kusoo gadoonta dadka waxay yihaahdeen dadkan may waalayihiin macnaha labadooda laacagood marka la isku daro waxay kor u dhaafayaan saddex bilyan haweeneydan waxay haysataa laba dhibiic shan bilyan oo dollar ninkan wuxuu haystaa sideed boqol oo milyan yanii shan milyan intay meel ku ridaan oo yihahdaan dadkan kale hadana lacagta kasoo qaadayna waxay yiahdeen dadka annagana ma qabato macnaha sidee waxaas noola imaanaysaan adinkayaa lacagtii heysto annagia maaragta de adduun hada waxaan joognaa waxwalba qaaliyoobeen annagiimaa lacag noogu soo laabateen macnaha lacagaa aad ka hadleysaan waaba wax aad keligiina bixin kartaan sidaas marka ay dadka qaar leeyihiin dadka kalena waxay leeyihiin opra waxay yidhahdeen

halka ay dadkan caadiga ah oo noloshooda ay ku xiran tahay mashaarka bishii ama isbuucii usoo dhaco ay kula soo laaban lahaayeen labay toban dollar meeshan kusoo rid yacnii xitaa maxay dadkaas ula aadi waayeen si lacagta dadkaasi ay rabaan ciyow loogu buuxiyo oo hawsha sidaasi ay u ahaato say ku keeneen macnaha waxa la rabo ayadoo ay lacag tahay inay lacagtii annaga ae noo soo doontaan haddaba labadan qofood oo kamid ah dadka aad i aad loo taageeraya weliba adiga opra mararkii dambe sanadihii dambe waxay yeelatay dad badan oo kasoo horjeedo oo ama barnaamijyaeaasida waxoda aanan xiiseynn xitaa weliba haugu darnaatee markii dambe oo lagu sheegay si toos ah in yani gacansaar fiican laleedahay waxaa layia eluminatiga laakiin ninka layihahdo the roc ayaa waxa uu ahaade nin aadiyo aad u taageero badan isagana sidoo kale laakiin arintan waa looga soo horjeystay oo dadkii waxay qaar ka dhigteen qosal qaar inay wax u sheegaan qaar inay dislike siyaan kuley meesha ay ku arki karaan oo ay yiraahdaan micnaha dadkan anaga maxay noo malayaan sidoodaba marka guud ahaan marka layskusoo dardaro in dadka looga adeegto oo lagu ciqaabo oo wax lagu tuso dhanka iyo commentiyada yacni meel walba ay ka soctaa runtiina waxaan dhihi karaa waa wax qurux badan in si kaldan loo isticmaalo ayaa daran maahane laakiin in dadka ay dadka tusaan in wax ay kasoo horjeysan karaan oo ay isku afka noqon karaan waa wax aad iy aad runtii maarata de qofkii arinta la yimaaday ka dhigayo inuu dib int isugu laabmrkaswlasoo laabdlasoo laabawaa almrnmrkabt arintan side u aragtaa يعني ضد كم تكون راح حسن تاي لو فكر كده أنت أو قبت لما لو ما سنتين مقال كان إن شاء الله أنت كل مدن وحيدين نبدأ له.